soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay khilaaf xoogan oo soo gala dhexgalay maamulka galmudugga isla markaasina gudoomiyaha baarlamaanka iyo axmed kaari qorqor ayaa fowd isdaraysi kastaba ha ahaatee khilaafkoodii ayaa waxaa ka hadlay wasiir hore khilaaf soo kala dhexgalay qorqor iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudugga isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya maamulka galmudug ayaa ku soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay uu aada u xoogaystay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqor iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dagdar maxamed nuur gacal kadib markii ay isku fahmi waayeen kulamo ay ugu wada hadlayaan magacaabista wasiiro ku-xigeenada iyo wasiiru dowliyaasha maamulkaasi si kastaba ahaatee khilaafkaasi ayaa halkaasi waxa uu ka dhashay qaabkii loo maray magacaabista wasiirada khilaafkan ayaa yimid kadib markii uu dhowaan madaxweynaha maamulka galmudug uu magacaabay golaha wasiirada maamulka galmudug kaasi oo lagu eedeeyey in uusan la tashanin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulkaasi iyadoona mas-uuliyiinta galmudug iyo shacabka maamulka galmudug ay walaac ka muujiyeen in galmudug ay marto waddadii ay mareen maamuladii ka horreeyey madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor waxaana la sheegay in khilaafka rajaxumo ku abuuray bulshada ku dhaqan maamulka galmudug kuwaas oo u hanqaltaagayay galmudug israacdo isla markaasina aysan u muuqanin mid hirgeli doonta sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka galmudug cabdisamed yuusuf cilmi oo la hadlay idaacadda simba ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor uu isku bedelay keligiis talis islamarkaasina uusan la tashanin gudoomiyaha golaha sharci dejinta iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale beelaha ay matalaan ee deegaanada galmudug kuwaasidoo hadalka u dhigaya wasiir ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in madaxweyne cabdi kaari qorqor uusan wax war ah ka haynin sida galmudug usoo dhisay isaga oon walaac ka muujinin isjiidjiidka maamulka galmudug maadaama uu khilaaf ka soo cusboonaaday maamulkaasi waxaana uu sheegay in laga cabsi qabo in xildhibaanada ay mooshin ka diyaariyaan madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor maadaama ay isku dhaceen gudoomiyaha baarlamaanka oo qaraabo dhowla ah ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor uu soo magacaabay golaha wasiirada maamulka galmudug kuwaas oo la sheegay in aysan ku imaanin rabitaanka shacabka dega galmudug islamarkaasina aanan lagala tashanin golaha sharci dejinta iyo beelaha ay matalayaan iyadoona khilaafka uu dhexeeyo madaxweynaha galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka laga cabsi qabo in uu jiritaanka galmudug oo dib ugu celiyo isqabqabsigii maamuladii hore ee soo jiitamayey muddo dheer oo ay ka nasteen bulshada ku nool maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee wasiirkani ku-xigeenka ayaa waxa uu leeyahay haddii arrinta sidaani ay ku socoto waxaa macquul ah in madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor muushin culus laga keeno islamarkaasina isgarabsadaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa maadaama khilaaf xoogan oo ka jiro wasiiradii la magacaabay iyo ku-xigeenada madaxweyne farmaajo axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha galmudug yiri xamar imaaw islamarkaasina u diray gudoomiye gacal si arrintaasi loosoo wada hadlo khilaafkii ayaa iminka sii xoogaystay waa madaxweynaha qorqor iyo master gacal ayay ka dhex tafatay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay doomi ay lahaayeen al-shabaab islamarkaasina webiyada ka gala gudbi jiray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan gobolka shabeellada hoose ayaa gacanta ku dhigay doomo ay lahaayeen maleeshiyaadka ururka al-shabaab ciidamada ayaa sheegay in doomahaasi ay kooxda al-shabaab u adeegsan jireen inay kaga gudbaan webiga shabeelle deegaanada janaale owdheegle iyo degwariir si ay weeraro u qaadaan ama ugu qaadaan ciidamada qaranka soomaaliyeed doomahani ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen saaka waxaana tani ay wiiqi doontaa awoodda al-shabaab ay ka fulin jireen weeraro sida ay sheegeen ciidamada islamarkaasina markii weerarada ay geystaan ee webiga dhinaca kale ugu gudbi jireen dhinaca kale ciidamada ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro ay maleeshiyaadka al-shabaab ku soo qaadeen fariisimo ay ciidanka ku leeyihiin owdheegle halkaasina ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya raye guuda cabdixamiid maxamed dirir ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen sagaal ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab islamarkaasina ay jibiyeen kuwii kale waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday ay ka furteen hubkii ay wateen isagoo sheegay inay rumaysan yihiin in khasaaraha gaaray shabaabka uu intaasi ka badan yahay islamarkaasina ay soo tabin doonaan ciidamada oo halkaasi soo bandhigay doomihii ay soo qabteen islamarkaasina webiyada ay kagala gudbi jireen ururka al-shabaab dhinaca kale maraykanka oo shaaciyay lacag ay doorashooyinka soomaaliya ku bixinayaan iyo xilli ay tahay inay dhacaan islamarkaasina ay sheegeen in madaxweyne farmaajo ay kala hadleen in doorashada ay dhacdo
dawladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday lacag ay ku taageerayso doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadka ilaa sanadka kala horaantiisa dambe. Dawladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday lacag ay ku taageerayso doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkan ilaa afka hore ee sanadka soo socda ee 2021. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Yamamoto oo shalay shir jaraa'id ee dhanka muuqaalka internetka ah ku qabtay suxufiyiinta Muqdisho ayaa sheegay in qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ay ku diyaariyeen ilaa 6 milyan ama ay u diyaariyeen 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashooyinka taasi oo dhan qiyaastii 6 milyan oo dollar, 4 milyan oo ka mid ahani hadda gacanta ku haynaa, ayuu yiri Yamamoto islamarkaasina uu rimay warbaahinta. Donald Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda, taasina ay kala hadleen madaxweynaha iyo guddiga qaranka ee doorashooyinka ugu horreysa xalimay yaray. Doorashada soo socota muhiimad waa qabsoomidda doorashada waqtigeeda waa inaad aamintaa. Tani waa midda aan kala hadalnay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayr guddoomiye xaliima yaray iyo beesha caalamka. Muhiimadda ugu weyn waa qabsoomidda doorashada waqtigeeda, ayuu yiri danjiraha Mareykanka ee Donald Yamamoto. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda in la qabto doorasho dadka ay codaynayaan in ay laga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan, ayuu yiri. Waxaan doonaynaa in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan, markaasi wax waliba oo aad rabtaan waan idinka caawinaynaa 100% sababta oo ah waa doorashada, sidaasi darteed waxaan bixinaynaa talada ugu fiican, ayuu yiri Yamamoto. Hadalka Yamamoto ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo iyaga oo ku cudur daaranaya cudurka caabuqa 19, islamarkaasina sababa yaab leh u soo bandhigayo in doorashadii ay dib u dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, xilliga ka dhiman doorashooyinka ayaa wax yar iska tahay, islamarkaasina wax dhaqdhaqaaq ahi iyo isku diyaarin xooggan ayaysan wadin fila Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo guddoontay deeq caafimaad oo loogu talagalay cudurka caabuqa 19, war saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay guddoontay shixnad labaad oo ay kaalmo agab caafimaad oo ay ku deeqday dowladda Shiinaha si looga hortago xanuunka caabuqa 19, iyadoo ka kooban maaskaro, galoofyo iyo dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, qalabka baaridda caafimaadka iyo dharka ilaalinta leh ee loogu talagalay in ay ku labistaan xirfadiyaasha caafimaadka islamarkaasina iskaga difaaca caabuqa 19. Deeqda caafimaad ee dowladda Shiinaha waxa ay ka qayb tahay xiriirka taariikhiga ah ee midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, waxaana la filayaa in gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cabdulla Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho ay soo cagadhigataan duulimaadyo kale oo sida kaalmooyin caafimaad ah oo muhiim ahi oo ka kala imaanaya dowladaha iyo hay-adaha kale iyo sidoo kale Jagmaan oo ah ganacsade. Tan iyo 24-kii Maarso Soomaaliya waxa ay deeq agab caafimaad ahi laba shixnadood oo ka heshay hay-adaha Manyu iyo Alibaba, si lamid ahi waxa ay laba shixnadood oo kale ee ka heshay dowladda Shiinaha. Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo dadka jamhuuriyadda shacbiga ee Shiinaha waxa ayna bogaadinayaan hindisahani bini'aadnimo ee looga hortagayo cudurka caabuqa 19 ee adduunka halkeeya, waxa ayna dadaal ballaaran ku bixinayaan sidii agabkaasi caafimaad loo kala gaarsiin lahaa dhammaan gobollada dalka si loogu adeego shacabka Soomaaliya islamarkaasina looga hortago cudurka caabuqa 19. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso 928 bukaan oo uu soo ritay xanuunka caabuqa 19 oo ay ka mid yihiin 106 ruux oo bogsatay iyo 44 ruux oo u geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dowladda Shiinaha isla markaasina agabkani iminka la keenayo ayay si weyn ugu baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare khayr oo guddoomiye shir guddiga qaranka caabuqa 19 isla markaasina qadka internetka ku wada sheekaystay shirka fogaan aragga ee guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 ayaa xalay qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Shirka ayaa qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahay ballaarinta wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada oo ay tirada ugu badan ee lagu helay cudurka caabuqa 19 ay yihiin. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray xubnaha guddiga inay badiyaan wacyigelinta bulshada ee la xiriira ka hortagga caabuqa 19 ee saf mareeka ah, isla markaasina ku sii faafaya gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga ka hortagga cudurka caabuqa 19 ee guddoomiyaha ay ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay yeesheen kulamo joogto ah oo laga soo saarayo go'aan looga hortaga cudurka caabuqa 19 iyo sidii loo sii faafin lahaa.
si kastaba ha ahaatee wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga caabuqa 19 ayaa waxay wacyigelin ballaaran ka wadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, barakac kale oo ka bilowday magaalada Beledweyne iyo fatahaadihii oo ku soo wajahan dadkii ugu badnaa ee ku noolaa Beledweyne ayaa saaka ka barakacay magaalada kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada hawa ugu badnaadaan ee xaafadda Xaawataako. Dadka ayaa la sheegayaa inay aadayaan dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne si la mid ahi ay sanadkii hore ay ku barakaceen, waxaana jirto cabsi xoogan oo ah in guud ahaan biyaha ay gaaraan magaalada, isla markaasina sidii horaantii sanadkii lasoo dhaafay loogu barakacay iminka loogu barakaco. Maamulka gobolka Hiiraamkan degmada Beledweyne ee iyo ganacsatada iskaashanaya ayaa maalmahan waday howlgallo lagu carotuurayo goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaadda ka sameeyso webiga, waxaana weli socdo dadaalo lagu sameynayo arrintan isla markaasina loogu hortagayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi wasiir ah u dirtay Beledweyne, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey halka ugu habboon ee biyaha xireen laga dhisi karo si looga baaqsado fatahaadda webiga. Si kastaba ha ahaatee, Beledweyne iyo Hir Shabeelle ayaa waxaa ku soo noqday fatahaado aad u waaweyn, isla markaasina dadka shacabka ah dhibaato xooggan ay kala kulmaan, maadaama webiga haddii uu soo baxo halkaasi dadkii ay ka wada kacaan, isla markaasina hal meel oo magaalada duleedkeeda ahi ay wada dhoobtaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa musiibo kale ay tahay, isla markaasina 6 bilood 7 bilood oo qura ayaa kasoo wareegatay rafaadkii hore ka dhacay Beledweyne, dhimasho aad u fara badanna ay ka dhacdo ilaa iminka meydadka qaarkood la la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jiro sidii biyahaasi loo xakameyn lahaa, isla markaasina kiliyaha qaarkood biyahaasi loo bixin lahaa halkaasina lagu carar duurayo ilaa iminka ay hawsha socotaan.